waqoodkayga hadafkayga siyaasadeed waxa weeyaan galmudug oo midaysan oo qoys ka horaysan oo kooxaysi ka horaysan oo jidgooyo ka horaysan oo dhaqaalaha laga kaabo oo nabadda la kaabo waxaasoo dhan waxay ku imaan karaan hadafkayga aan haddaan sii kala hormariyo waxaan ii hadafa oo ii siyaasada in aan nabadda xoogga saaro oo nabadda xoogga saaro oo nabadda xoogga saaro aan rabaa inaan tayeeyo ciidanka galmudug oo mideeyo oo uusan baahan oo usan cidid joogin oo uusan daba joog noqon oo uusan fool xumaanin waxaan rabaa oo ka codsanaya hadday doortaan xildhibaanada sharafti leh inaysan noqon kuwa gacnaha lagula jiro kuwa jeeblaan u marti ah kuwa magaxxumo marti u ah kuwa kala yaacsan kuwa meelaysa degan aan la aqoon kuwa haddii ilaahay guriga iska qaraabta ee noqdaan kuwa loo abuuro meelay degaan iyo nolol fiican iyo haddii si ay ugu shaqeeyaan dalka iyo degaan waxaan ku shaqayn doonaa si hufnaan ah oo maamul daah furan oo qof walbaaba iska dhex arko waxaan ka shaqayn doonaa daba heshiisiinta waxaan ka shaqayn doonaa haddii ilaahay idmo ammaanka kaasoon ka qaban doono inaan tababaro ciidamada qalabka sida oon u bixiyo guddi khubaro ah oo xirfad sare oo tababar siiya oo casri ah isla markaasna amkaaniyaadkooda u dhammaystira deegaanada galmudug ee gacanta maamulka ka maqan haddii ilaahay idmo waxaan ku qaban doonaa waxaan u diyaarin doonaa ciidan xoreeya oo ka halkaas dadka kugu nool oo shacbiga ah ka dulqaada dhibaatada ku dhacday iyadoo ay la socdaan hay-adihii sharciga ee maamulka sidii hay-adihii maamulka garsoorka nabadgelyada waxaan idin sheegaya horta waxaan ahay musharax u taagan in uu qabto xilka madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug siyaasadeedina badanaa waxay ku saabsan tahay 12 qodob aan leeyahay qodobka ugu horreeya waxa waaye xasilinta amniga waa muhiim amniga amni la-aantiis nabad iyo nolol lama dhisi karo horumarna lama gaari karo marka qodobo fara badan ay qoran sidan waxa ugu qabalahay very clearly cad qodobka ku xiga wuxuu ii yahay xasiloonidda siyaasadda dhinac siyaasadda waa ogtihiin galmudug siyaasaddeeda ma degana waxaa idi caddaynaystaas 4 sano lasoo dhaafay marka waxaan ku dadaalayaa inaan dhiso xasilooni siyaasadeed xasilooni siyaasadeedna waxaa lagu dhisi karaa in aad qof kasta siiso awood oo ku hadli karo ama uu ku sheegi karo barnaamijkii wuxuu dabacsan yahay marka waxaan dhisayaa wax la yidhaahdo hoggaan wadareed collective leadership oo maabkii kuma darsan laakiinse waxaan ballan qaadayaa xubin kastoo baarlamaan ka mid ah inay ka mid noqon doonto maamulku haddii aad doorataan reer galmudug waxaan u ballan qaadayaa dib u soo celinta adeegyadii bulshada sida waxbarashada caafimaadka helitaanka biyo nadiif ah iyo koronto raqiis ah shaqo abuur iyo dhiirigelinta qaybaha kala duwan ee bulshada si adeega dowladda u gaaro dhammaan dadweynaha reer galmudug waxaan daadejin doonaa nidaamka dowliga ah innaga oo gaarsiin doona degmooyinka iyo deegaanada fogfog insha allah 5 mudane guddoomiye xildhibaanada sharafta leh haddii aad doorataan waxaa iga go'an kobcinta dhaqaalaha galmudug ee hadda jira iyo abuurista dhaqaale cusub oo ay ugu horeyso dhismaha dekedda hobiyo wadooyinka isku xira deegaanada muhiimka ah iyo horumarinta garoomada diyaaradaha si loo gaaro isku filnaansho la taaban karo waxaan dhisi doonaa golayaashii deegaanka ee degmooyinka degmad kasta waxay soo dooran doontaa maayarkeeda iyadoo lahaan doonta dhaqaalaheedii iyo bajetkii ay ugu talagaleen hay-adihii caalamiga ahaa oo u dhis oo fangaraynahayay dowladaha hoose waxaan maamulka u dadajin doonaa in wasiirada iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada keliya aysan dowladdu noqonina agaasimayaasha agaasimo waaxeedyada iyo dhammaan dadka shaqaalaha ka ah wasaaradaha in qof kasta uu helo meel uu maaragtay uu ku guto awooddiisii loo magacaabay biidhnillaahi tacaala ka shaqaynta helidda saamiga
degmada ay ku leedahay hay'adaha deeqbixiyasha iyo dawladda federaalka waxaan xoojin doonaa hadii la yiraahdo in aan dawladda federaalka xiriir dhow aan kula yeelano si ay u taabageliso una daadihiso wasaaradaha galmudug ayna u helaan budget ku filan oo ay dawladdu ay gardaadiso hay'adahaas mudane Ali Marwooyin waxaan horey u ahaa wasiir dawladda caafimaadka galmudug muddadan wasiirka ahaa waxaan kaalmooyin kala duwan iyo horumar kala duwan gaarsiiyay deegaanada galmudug sida degmada Gaalkacyo Bandiiradley Galinsoor Cadaado Cabduwa Xiraale Hobyo Balanbal haddana waxaan rabaa hadii mas'uuliyadan la ii xilsaaro inaan deegaano badan oo ka mid ah galmudug aan horumar gaarsiiyo qorshahayga waxqabad ee arrimaha gudaha mudanayaal iyo marwooyin haddaad ii codaysaan waxa aan ummadda reer galmudug u ballan qaadayaa in aan sugo nabadgelyada anoo si sharciga waafaqsan u adeegsanaya ciidamada galmudug iyo kuwa dowladda dhexe ma ogolaan doono taaka dhulka galmudug ka mid ah in kuwa cadowga ku ah dowladnimada Soomaaliya ku dhumaalaystaan haddaan mas-uuliyadda madaxweyne ku-xigeenka galmudug qabto Al-Shabaab ma sii joogi doonaan degmooyinka ay ka mid yihiin Ceelbuur, Ceeldheer, Galhareeri iyo Xarar Dheere iyo dhammaan tuulooyinka ku hareereysan oo ay cadowga haystaan. La shaqaynta dowladda federaalka waa arrimaha looga bixi karo dhibaatooyinkaas iyo hogaamiye aqoon leh xogogaal ah la socda siyaasadda gobolka loolanka kaalinta galmudug ay ku leedahay. dowladda dhexe iyo xiriirka kala dhexeeya abuuri kara galmudug is-ogol dowladdana ogol mudanayaal iyo marwooyin xilmaanada sharafta leh hadii la ii doorto xilkan waxaan ka shaqeyn doontaa fulinta waajibaadka dastuuriga ah ee ku qoran dastuurka galmudug iyo fulinta barnaamijka iyo siyaasadda madaxweynaha galmudug ee la dooran doono maxaa yeelay siyaasadda waxaa laga rabaa ninka uu hogaaminaya waa madaxweynaha wey anigoo ixtiraami doona dastuurka sareynta sharciga awoodaha dastuuriga ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa si wanaagsanna ula shaqeyn doona madaxweynaha iyo hay'adaha dastuuriga ee kale ee galmudug ay leedahay mudanayaal iyo marwooyin haddii la i doorto waxaan ku kalsoonahay inaan wax ka qaban doono aniga oo fulinaya siyaasadda xukuumadda ee ku aadan arrimaha amniga cadaaladda waxbarashada caafimaadka dib-u-dhiska kaabayaasha dhaqaalaha oo ay 2-3 ka tahay in badanna musharaxiintii ugu horreysay ay Xuseen Dekedda Hobyo oo aan u arko inay lagama maarmaan u tahay siyaasadda dhaqaalaha amniga iyo horumarka galmudug waxaan diyaar u ahay madaxweynaha Sharafta leh oo la doorto inaan kala shaqeeyo waxaas oo dhan aan kaabiisa noqdo shaqadu ii diro aan qabto aan maartu u fuliyo anigu ma ahay madaxweyne waxaan ahay kaaliye sidii kaaliyenaman inaan la shaqeeyo madaxweynahayga ayaan diyaar u ahay maama maaragtay oo maaragtay hore oo dadka bidmaaxinta ayaa waxay oranaysaa naaquuda doonta kama dego badweyn dhexdeed dabeel kasta oo geesihiisa ka dhacaysa runtii taa waxay cadaynaysaa inaan ahay shaqsi u adkaysan kara waxdan runtii saa la socotaan maanta galmudug waxay dhexda kaga jirtaa mashaariic horumarineed oo aada u tiro badan heshiisyo siyaasadeed oo aada u tiro badan waxaanan ahay nin la socdo waxaasoo dhan wax badanna ka qaban kara